كميداي فريدو كاسادي اي ويري ميلين بيلي عاشق بلا فلوس نيك الهوا تعال بلا لعقه با ان لا شيكيسن يتوم كمغالدا سوود بو فريني و هو غشيكن و خان دي عقلي غلي كره ان انت ويس سو قرش كريساي قرارات كبري ابي اسكو سو جيبس او قال ما ده ولي هي بلشد كو اديك ست امريكه براه بلشد عبد قني عمر قودن او كمغادر فلينبو و متاجل ليسته يا هلا ابوران فرصدو هلين انو موقاله ولي هي سو صارو مركا لغي يماده كو اشقاسه كدوبن وحينتا بدا وقتك ساكوب بحيا دفاع دالكا وانا اسكاري كتر سنعيدن كقرنك سومال لان اتلا مقرنسا فرصد آنو هيلين إن الكاميرات عندوبو أما مقرنسا وقت دا عيمان عندوبو إنكو ستون تعالي دينا أنا مركا ربا هيلين ميشاك الاستاء وحان ويدييي وقتك يسكو عركي إنو وحمة لكرا سيانا سري وحبات لكرا ساما بلشدة وحا هيد عدو وحي يقول الشي أنا قو دا اسكي عيال مقرنسا لن يراه aya hadii jir nuuxaan hadan yarado ay jacashahay hadii jir markii bulshada ay timaadaa Cabdi Faleem baarka maray Cabdi Faleem markaas aan dareemay in aan ahay Cabdi Qani Umar Qowdan Faleembo wuxuu saadaalinayaa inuu maalin uu jaani soo helitoono inuu masraxa ka soo muuqdo oo bulshada la wadaago waxa maankiisa uu ku keydiyay ugaanta lagu abuuro qofku siduu yidiiday la u yeesho magaraas ya laakiin imika halde theater bay lahayn oo ka theater kale la dhisay laga dhigay bishaarooyinka ya marka mustaqbalkii jilayaasho hoos buu digay maxay geesid buu rabtay rakaad ugu muxuu ka galo riixi ka ruway rumadiyan in liita muxuu raqay labeenteeda ninkii raali bax ku raa gadaal buu soo rogaal aanin bisada jirka bariisana waqtiga uu bariyay macluu waxa sameeyay safar badan waxaan jacayl kale la ama hadii jar xigmada ama heesaa wax ka keenay murtida wax ka keenay hadii jar markaad wax jacalaato ama wax ku dhacaan ama noloshaad wax tareento marka bari bariyaha kamid ayaa jacayl ugu dhacay inanti aan jacalayn way dhaftay waxay qabatay wadanka leeyahay Finland waxaan idhi sahankiisa caashaqa seeruhu ila maray saadaashiisa adag asaldhigiisa foga suuroobi weeydii sadriga tan ku hayay sahalina isku aragno silanaati nafta sadriga ku haysa dhulshishay qaftigi saadira oo allah walow bal dhisuure waxaan rabo sahal igula kulansi waahib tan jacra arinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Cabdi Qani Umar Qowdan Cabdi Faleembo uu hatay hamigiisa inuu buuxin doono kaalintii uu ka geeriyooday abwaankii weynaa ay soo kala mataajilaystihi dhawaan geeriyooday ee sooraan Ismaaciil Suguule way oo buuxin karay hadal salaamiga buuxi kaalintii sooraan dadku deewaa qolbo qofka soo shacbaxay magaranays anigu waxaan ahaa jila aan de kamaradaha ku badnayn laakiin hadal imika kamaradaha isticmaalo waxaan noqonayaa bartiisi kaalintii sooraan waan buuxinaya wuxuu iga sheekayay haas uu curiye isagoo ku sugan fariimo hore dagaalka isagoo guubaabay garab ka dhiganaya maasooyinka oo maskaxdiisa ka soo maaxday aan kamid ahay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka ee military ayaan kamid ahay wariyeyna kamid ahay imkanaan kamid ahay marka heestaas waxay ugu dhalatay aniga jiid hor jooga waxaan nicalan iyo baban iyo guudkayga sare soo ciid midan mist waxa ku hareere jooga ciidan daacado daacado daalin nabad dhistina dhulka awada oo jifa heestaas kamid ahay xigmadu way tagtay imika waxaad arkaysaa inaan baa inaan la sheekaysanayo toomka magaalada suud buu xidhanyay wuxuu ga sheekanay waxaan da aqliga gali karay inaan tan waxa soo qarash kareysay qoraalad ku bariyay iska soo jabisay qumqum bay iska soo dhigtay sid casbay soo xidhatay kala dhaqooqi ugu dambeeyay ay iska dhigtay waxa isleedahay inaan taasi qof fudud tagtay magaranays inaan kii markii isku soo aaminto inaan waxba kala hadli maayo midan ilmeedarna soo degiyo iyo taartaa naga dhisalayo eeg sheeka aan dii qof dumar u haasaa waa lagu sheekin way dadku barigi hore hal xidhaalay haa jiray imika waxa saddex ba abaar leh geel abaartii rag abaartii iyo dumar abaartood geel abaartii waa il khalaan dumar abaartoodna waa ubad la'aan rag abaartina waa tala la'aan eeg xikmad bay dadku lahayn barigi hore Cabdi Qani wuxuu rajaynayaa in Umar uu bulshada u soo gudbin doono hal abuurka suugaaneed iyo tajilaanimo ee bulshada lagaga wacyigelinayo arrimaha la soo gudboonaada Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa iyo Maxamed Cali Beyle telefishinka madaxa banaani star gudaha magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.